hadaba qaar ka mid ah ciidamadaasi oo la xiriiray waxay noo sheegeen ujeeddo badan oo laga lahaa ka bixitaanka ciidankaasi iyo xog badan oo aan ka helnay ayaa halka ay soo wadaagi doonaa sirdoonka maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen ama ay cadeeyeen inay qabqabteen dad ay ku sheegeen in u basaasiyeen maamulka ee Khartoum hadaba maxaadan ogeyn oo ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka isku fadhiyaan ciidamada maamulka Soomaaliland ee kuwa ee Khartoum guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa waxaan ila falanqayn doonaa saxiifi gooni arrimahaasi weyn oo socdo gooni oo soo dhaweynaya marka hore habeenimada xalay waa arkiisay saqda baan kula wadaagay muuqaalada ciidamada markii markaan ka baxay jiidaha hore dad badan oo la xiriirnay aynaba joogay markaa idoo geeyay dhahayeen ciidamadii meesha ay wax ku haray way yaraayeen markii la fiiriyay gawaarida meesha ka sii baxay xoga badan baa soo baxay marka iyada oo ay ka mid ahayd in ciidamadan ay ka gadoodeen kadib markay isfahan waa dhaxooda inuu jiray xoga badanna kadib way imaadeen oo ilaahay daa wax sabab xiriirya kala duwan horta bidhaan waa maasan tahay ciidamadani warkan horna ku tabinay qaabka ay markaas u baxeen warar kala duwan ka soo baxay sax ciidamadan ayagoo badan oo sii qulqulay oo ceynaba si dhaafay ayaa la arkay dadka laba mid ku micnaayeen mid koowaad waxay dhahayaan waa beesha habar jacla iyo hubkoodii oo iskaga baxay oog maadaama xaaladu ay adkaatay saakana waan shaqnayn oog laga qaxay marka mid labaadna waxay dhahayaan taas ma ahee ninkii mahad cabdaashaa iyo rag kale oo ka qayb galay shir ayaa markaas galbinayaan sax marka labadaas waxaa sii dheer in Soomaaliland ay beeniseba in ciidamada ay ka baxeen halkaas marka markaan si u fiirino ciidamadu inay baxeen waa xaqiiqo muuqaaladooda ayaan aragnay dadkana waa la wadaagi karnaa marka waxaa dareemi kartaa horta in culays uu jiro baaka qanacsanaan la'aan beelaha dhexdoodana inay jirto taas marka waxay keenaysaa in nimankana go'aan ku qaateen qayb ka mid a ama gudood ay sameeyeen oo ay ka baxeen jidaha hore dagaalka iyo sida la sheegayo in muuse biixi ciidamadiisa oo beesha habar awal uu kala baxayo jidaha hore dagaalka si uu usoo afjaro oo markaasi dadka halkaas ku dhammaanayana ee markaasi noqdaan beelaha kaleeto gaxaysiisamaroonka ilaa xalay waxay lahaayeen ciidankan soo baxayo waa ciidanka beesha habar awal waxaana lagu talagalay muuse biixi baa bixinayo gawaarida gaashaabana kulli matqan way soo baxeen in yar baa meesha ku hartay dadka in la baabi'iyo hartay bay matqan ayuu doonaya xiriir markuu la sameeyey ssc oo u yiri soo gala meesha waan baneeyey sida gojcad ka dhacdo kale waa la yaab horta taas waxa dadeenna haday dhacdo oo ssc qadar marka la og ay qabsadaan haddana ceynaba ay qabsan doonaan sax ceynaba hadday qabsadaan burc ay qabsan doonaan burca haddii la qabsadaan hargeys wax ma yaalaan sax muuse biixi asaga gacanta lagu soo dhigi doonaa marka muuse biixi hadduu ssc hoos kala socdo oo leeyahay meesha la wareega haddee waxay ka dhigaysaa waxaa laga yaabaa inuu muuse oo rabo inuu ku mashquuliyo oo asaga ss ogyihiin oo rabo inuu ku mashquuliyo dadkan doonaya doorashooyinka in lagu madadaaliyo la rabo dagaalku iska socdo maalin oog la qabsado maalin ceynaba la qabsado laba bil kadib meel kale loo sii dhawaado xaalad saas ay ku socoto hadhow markii muuse sida oo rabo yeeshee sanooyinka rabo inuu ku darsadana oo dadkan lagu madadaalina inuu hadhow markaas rabo muuse ss qaatum inuu iska baxa gobolkiina ku laabta maamulkiinana waa idin madax banaaya marka qorshahaas hadduu jiro waa gooni laakiin muuse biixi inuu la badbaadayo la cararayo horta dadka beesha iska soo jeedo oo jiidda hore kala cararayo mar walba dhacda sida shirqoolkii ka dhacay gooja cadde oo markaasi ciidamada soomaaliya ku kala jabeen oo kale inuu oog ka jiro waa dhici kartaa sababto hadda ciidan meesha ku haray xataa caga badan kuma taagno waxay leeyihin orniyo garabo badana nagala bixiyey kalsoonidii meesha aan ku haysanay ma jirto oo darad xataa dagaalka iskoosa ka dhacay oog marka culays weyna meesha ka jiro muusena waxaa laga yaba qorsho siyaasadeed ama khiyaano kale inuu degay wiil beesha abar jeclo waxaa hadlayay wuxuu sheegay waxaan aad ula yaabay inuu soo ilmeynayo ssc wuxuu yihi gumatiin buu dhahay sababta ama keliya aad noo qabqabanaysaa markaa mar jeclanahay maxay tahay aw ummadda kale maxaa u qaban ladii waxaa loo qabanaynaa horta dadka dagaalka ugu jiro ciidamada soomaaliya haysato 900 waa habar jeclo waa la soo ogaaday garaajaa waa garaad cali wuxuu yidhi ciidamada qaranka waxaa loo yaqaanaa yiri nimankan lagu magacaabo ishee nimankan lagu magacaabo habar jacan ayaa loo yaqaanaa ciidamada qaranka marka taas waxaan ku garanaynaa yiri ciidamada qaranka gala marka la yidhaha habar jacan soo gelisa waxa la qabqabta iyo waxa gacanta lagu dhigana inta badan habar jaclo waay taas marka waxay ku cadanaysaa in inta badan ciidamada qaranka ay yihiin habar jeclo dadka la qabqabtana inay ayaga u badan yihiin oo ciidanka soomaaliya haysataba intooda badan markaasi ay ayaga yihiin marka waxaa dhici karto in khiyaanooyin badan iyo qorshooyin badan laga rabo meesha habar jecla maadaama ay ciidamada ugu faraha badan ayaga ay leeyihiin inay hadhow wax fashiliyaan ama khiyaano kale ama maxaa la dhahaa loo rabo ayagain la dhameeyo ayaa meesha ku hoos jiri karto marka muuse biixi qorshihiisa waa arki doonaa waa sababta shalay yarka ugu lahaa awl waan ka cashan jirnay beesha abar jeclo maadaama ciidanka iyaga ay yihiin hadda laakiin wuxuu yihi waa ka doofar la sahansay waa kaan shalay aan dhahinay
أنا واحد حالي مرة دي ويدي سودي جيتي سلاشن دومود وماشي مثلا أنا يلو تاري سلاشن دومود لو بربرني وحالي جدي مكي أي ماشي هورش على أي دجاميني زي يا حب وفارس بربانتها ما دام يرى أي د إسلام تي أي هاي حضر أي هاي عيد الدولة ده وحيل هاي حب مكو خمس سنة ماشي صح مك حب مكو دجاميني سيدي بدل كده مك ربان ما تبرية مك حلو إذا كنت جاي مثلاً حلو بمتى يلو بربوري. يلو بربوري. هكذا. ها هذا ما يسوي أسعد. آه. أرتا لكاس تجارة أنا قرلوجت أنا حركي أنا ما مصوم عليه السقة تم كتر سن. وقارئ وذا أقصعت قرلوجت. صح. وحدنيم كرت أمريكا. وهي حتى دجال كوي قلين. كوي قلين. دجال دجال كي أمغل جري. دجال دجال كوي حلو جسم. أنا قرلوجت يبغر كين يمجاجل يل لوكا سولي دجال كجرو. ما أنا ولا بعد دجال قص قصة. أيا كده عون نكتل سبايا. هورج على نحيت رادي ما قصنا هنا. دجال كان قليلة. صح. أنا الشرف ربنا وركنا دوق فلقين دون أرجس كده عين وجهه وتلاشي وكل من لكن لو أتى جرت وحيت هاي ضد كان هورج على وحنا هنا والسكور مري مجرا كان حد سوات إن من كان سلكيش للرباح هاي وكو خارك الدور كله جت وغني وما ما له بيدع عيسو إن حاله رأينا إس خمسة دان وإس دجالان مركز كان حد دجال كم قنع سنة سمران كم قنع سنة واحد كلي أو ماشي دجال كان روينا جالان والروح ريحه اللي سند من التريقيو فاشين يبريس على السيناي قال دجال كوه هورج عن waa maxsantahay ee sirdoonka Soomaaliland waxa soo baxay xog sheegay in hadda bilaabeen qabqabashada dadka ka soo jeeda koonfur oo ay dhahayaan waxa uu basaasayaan ee isdi khatuma iyo garxadiska iyo samaroonka kulli waskooda mid aan horta in magaalada Hargeysa waxa ka dhacay afduub in laba qaan kala qaadayna laba qayb ayuu ka yaab macnaa afduubka ay sameeyeen aan wiil maxaa jiraa Nuruddin aan Sheikh Ibrahim leeyahay oo ka soo jeeda beesha uu gaar ahaan Abgal hooyadiisna ay tahay Ciise Muse aya ku sugnaa in xal ila magaalada Hargeysa kadibna waxa in maxaa lahay ku eedeen inuu ganacsi kaga soo dego Boorame ganacsigaas noo gudbiyay si qatum sax si qatumna waxa sheegtay bishan sanadkii January ama March 3deedii ugu dambeeyay wax ka soo dego markay qabtay saareen ana qabteen ay garaad ay diideen waqtigaas ugu dambeeyay marka si qatum ayda garaad ay haysto boosaaso sabab ay kala soo degto in sanad ama waxa la shaxnada ma jiraan marka Nuruddin waxa lagu eedeeyay leeyeen inuu si qatum aan ganacsi oo la sameeyay wax u diri jiray alaabo taas darteed markaa asaga loo xiray waan rid abtiyashii soo imkana hor awl leeyraado gaar ahaan Ciise Muse ayaa reeyabtu ah markaa ninkaas waa la baxay meel la geeyay ma ogaa sirdoonka wiilka Musabixiin oo qaatay ayaa la sheegayaa waxa seedheer 22 qof oo kale oo ka tirsan agaasimayaasha in Soomaaliland maamulkeeda wasaaradaha agaasimka ah kuwa kala xafiis ku leh ay waxa ku eedeeyeen ee weyn xil ka soo jeedaan beelaha harti gaar ahaan warsan gali iyo dhubaante waxa lagu eedeeyay inay markaas ay xeebaha caafimaadka ama agab caafimaad ee ugu deeqayeen si qaatoon marka daweyn ay soo bandhigeen waxa dhan ragan in ay u shaqeynayaan maamulka Soomaaliland mushaarna ka qaato ayaa lacag iska aruriyeen ee daweyn ku qadeen ay si qaatoon u dirayeen marka taas ay koy laatigaas qofada ay simaash ahna iyo dadka la shaqeeyay wasiirada gacanta lagu dhigay waxaan gacanta ku dhigay maamulka sirdoonka Soomaaliland qagaran ku eeyaha wato sax oo maamulka tala tabar ina salaam istaagay kulanka saraakiisha maadaan bashu ku jira ee xalay loo yeeray ee muxuu aha guca iyo xalay qeyliis qabsatay Soomaaliland muxuu ku saabsan yahay muxuu ka hadlay Musabbi saraakiisha horta xalay waxa la isugu yeeray maad cabaashe iyo saraakiish ka soo jeeda beesh harte ee warsan gali iyo dhulbaante dadka kaga jiro oo og joogay ayaa loo yeeray maad cabaashe waxa isku dhacsanaayeen Musabbiix Cabdi asaga iyo saraakiish kale ee macnaha gabi ahaanba si qatum ka soo jeedo oo ku jira maamulkaas ay waxa lagu yeeray Hargeysa Hargeysa isugu tageen waxaana la kulmay Nuuxtaane Nuuxtaane markaa wuxuu sheegay in dagaal la qaadi doono maad cabaashe booskiisa ayaa loo celiyay sanad militarina waa loo celiyay sababtoo Hargeysa u tagay xalwadaas hubkiisa ayaa lagu reejiyay asagoo hubkiisa u tagay Hargeysa ku laabtay waxa la yiri markaa laba mid soo gala inaad leedihiin dagaalka anaga ma galeyno banaanka noqono hubkan anaga aan ugu rajaynaysin anaga dagaalka aan galeyno iyo inaad wadooyinka ugu fudud lasacna lagu gali karo aad la imaanaysin qorshahaas labadaas mid raaca marka waxa dhana anaga la imaanayna qorshe lagu dagaalgalin lahay anaga dagaalka loo daayay maad cabash xalwo marka taliya gudoodo todobaad ahayd ana aan dhawayd shaqo joojin lagu sameeyay shaqada qabso hubkaadna lagu wareejiyay qaabka ugu fudud ee markaas loo geli karo laascanad iyo irdaha laga geli karo waa ana keenta marka qorshahaas maad cabaash soo dagay wararka qaar wax sheegay maad cabaash marka gudaha u galay si qaatumo inuu ciidamadiisa la goosan doono oo isku dhiibi doono si qaatumo marka dagaalka la galo telefoon oo dirsado markaas kadib si qaatumo isku dhiibi doono isagoo wato 12 tignika ah iyo 180 nin oo ciidamadiisa ah wixii marka dagaalka la galo dagaalka bilaabo kadib ka dhinta mugi inta kale inuu gudaha si qaatumo la galo rabaa iyo badantaa jisi waa weyn way jiraan maad cabaashan dhaqaale badan ay lagu rajin doonaa sida warka sheegaya jaaliida harti ayaa ku rajin doonto lacag 3 milyan ilaa 3 milyan bar ah si oo markaas uga soo goosto
نمن كاسي دبده يعني لو دري دونا مركب ما دعب عشان قرشاس نو صعدا يعني سمالا لك هاد إني آمنت إسكت إيسا مركب آمنت كدبنا قرشاس ما دعب عشان دكتور سيدا ورك نو سكر يعني ما سنتهي داود يا أنت سنتفسر فينا برا مش كان مقال كان شرقية سحبتي لنا لو ذاك